حوي عدلين عيدا مضو سيدي دبا الدنيا marka la eego de waxa la rado brute power yani xooga de iska bahalka ah ee aan la qarsanaynin nin walba lagu muqoonanayo hadii wax lagu qiyaasiyo ciidamadu wada walba iyaga ugu xoog badan hubkii iyaga haya dabaabadii iyaga haya dayuuradii iyaga haya yani abaabulkii organizationkii iyaga leh hadii marka aanu jirin qaanuun qabanaya ama celinaya oo lisla ogyahay oo qasab kaga dhigaya sultada madaniga ah ama yani rayidka inay hoos yimaadaan waxa weeyaan iyaga noqonaya qaybta ugu xoog badan leh masar oo kaliya ma matalka Pakistan Afrika wadamo badan oo ka bida yani maxaa dunida waxa soo maray wadan walba wuxuu ku bilaabmaa marka uu hogaanimada qaadanayo wadamada caalamka taalidka la oran jiray dunida saddexaad Asia iyo Afrika iyo Latin America يعني maamul rayida oo dadku soo doortay ama ka dhashay hadii beesha gubeysiin qoladii la dagaalantay xornimadoonka sanado markay joogto militariga la wareegay 20 sanadood in kamid ah sidii مثلا maxamed jaad barkale Soomaalida ayo haya mingistu wixii uu ka geystay Ethiopia oo kale labada dal ee kaliya batan Afrika aan inqilaab ka dhicin waxa weeye Senegal iyo Tanzania labadu baana waxa aragtaa dadkoodu waa caafimaad qaba waa nabad qabaayo moogtay tension kan iyo xiisadatan iyo maayadan yani muurtoonkan shakhsiga ah ee yani wadar ahaan iyo waaxid dadka u haya yani marka dhulkooda tagto baa leeyahay anigu ma tagin marka arkaysa awoodda marka ciidamada Masar 1952 marka uu Jamal Abdel Nasser hogaaminayay la wareegeen ilaa maanta awoodda يعني مرنبا سندا مرسي هي مويانه مر اي عيد wax ka siiyana ma cid wax kaga tiriya ma meeshri xiriirka ay leeyihiin dunida kale marba waxay ku xiran tahay ninka madaxweynaha meesha ka ah oo asal ahaan military ka soo jeeda Husni Mubarak iyo Anwar Sadat ka horeeyay Jamal Abdel Nasser ka horeeyay askar bay ahayn military saddex hadba ninkaasi dhinaca uu wado أيوب حلكنا لو أنا كسر هذا وقت جي جمال عبد الناصر سوفيت كي أما روشن كأي هذا اللي شو كسر هذه سادات وتمركي ودجال كسد حيتوبات يكذب جوش الجاري لحد أن مريكن وتو مودع اللي نقطة هذا إسرائيل اللي هشيء وحلو حاجة جيان هل كوي هل كمركا طبعا تنا وحصاب حي حسني مبارك أو يسقون وحرد status quo وحول بين السودة هذا دبتنا السجى ينت كحرن فهم لقي شيء ينت كحرن ينت يعني اللف كبرتي اكتساب مرتي شوكتا أي وحي أي هلي كران حلان سيدنا اللود أيدتك تاوي توردة أما يعني كعضون كني وكذا شيء لكن السويدين ما تحوي ولا جاي بردينا ملاس وعشة سكودن بيسه حوي السويدين كعضون كي عرباد halku maray ee laba sanadood bilaabmay loo bixiyay Rabiic al-Arabi yani gugi Carbeed ama Arab Spring ya sidoo noqonay ma xagaasadii mise wali Rabiici buu ku jiray Rabiici iyo gugi buu ku jiray ayuu ku jiray waa su'aashii soo socoteen su'aasha ay ku xigteen Sheekh Maxamuud marka imika loo fiirsado caalamka carabta meelo fara badan buu kacdoonkaasi gaadhay markii Tunisia Masar Yemen Libya iyo Suuriya imika si xooga uga socdo dhamaanba iyo dawladaha kale carabta iyaga laftooda kulaalaya dadweynaha shicibka ay kulaalayaan inuu isagoo nabada uu soo gaaro marka ma oran karnaa marka imika sano kale afkambiye u dhacaan ee la soo afjaro marihii ka dhashay kacdoonkaasi ay military gacanta ku dhigaan ma la oran karaa kacdoonkiiba uu soo afxirmaya oo uu istaagaya oo dadka carabta imika ay ka fikiri doonaan si kale oo iskaga kiciyaan boqorada iyo dadka ay u arkaan inay in fara badan dul fadhiyeen horta ذا عربته سيدة دبا يعني هو العالم العربي ودول آدو بلارا وانا الدولة دو يعني كلا دوان تاريخ دو دا إيو حتى دقن كو دا إيو فلات كو دا يعني سياسي كا انتو باي كلا دوان والله يا واحد تونس كا يعني دقن قالي إنه يعني سعود أرابي كا دقن قالي كرين boqorada intan la leeyahay
سليد لا أما أمير هذو يعني طبعا غير بقى حكومة مال والبا عائلات بقى حكومته فاملي لكن قار بدن أي كمدي ويقدامين دتكوده مواطنين توده ويقدامين كون جمهوريين تاه إلى أنه يعني ريبابليكان أهو أن يعني بقرطوية شغل كل حين أي هذا النول بقى يعني بقر كستك أود بدنا النول بقى بريها عند بدوني إن كيس يقولوا ما شك جتكم فعلا ده حافظ الأسد وبكوجلس بشار الأسد وكتي مبارك ولا جسوا قاعدين إن جمال مبارك ردوا دوني ينكورش قذافي سيف الإسلام القذافي إنه كتها جابوا دوني نمكي مركا يعني أن habkii boqortooyada ee carabi taqaanay ay isku waafaqaysa ama imaaraadka ahaato ama sacuudi arabiya ahaato ama kuwait ahaato ama nimankan qatar la yiraahdo iminka iyagu ciyaaraya xarfad siyaasi oo aad muddo inay dhinac walba yani taabanaysa shaxda la dhigayaan qolada kaliya ee waafaqsanaydan mursi ayaga ahaayeen قولده كلية يعني سينيس دعمي سينيس يجي هاين الجزيرة أو قيب كقادة حرينته أما أبابل كيو كعضون يعني كدعي تريد عرفت دي قولده أو قلاتي وحنا كله هو مملك غير كاس يعني هيست قطر هيست مركب مثلا ضروري ما سعودي عربي كله أنت لقوك عرير كأن رضو لا يعني سدا تاسو كله وانا laga yaabaa damage badan oo aan loo baahnayn yani waxyaalo badan inay ka timaado laakiin iyaga isbedelka yani idealka ama malaal lagu kala nabadgeli lahaa waxa weeye boqortooyadiina inay jirto laakiin constitutional monarchy malakiya distawriya taasayna noqonaysaa hadday doonayaan inay yani badbaadaan ay sax laakiin tan kale ee ka جمهوريته وحنا كدعان يكون كلا ولي يعني دونية مصر أفحر ما يوحى كنارت مصر وادية ولا أركية ضدكي حرية الدمي ضدكي مركي حرية دي جودة وحرية مركن دمبنا يعني دي تكودة وحرية دي جودة بقى سيدا بساوي إني كل ما دانو عسكري أتردين أيه هاي سنة ماشي عسكري كلي تولي بقى ويعني همون جونية أو كيه هرا لقى يابن وابيره حاجة أبو مارس يرى عكناها با يعني شتو دون إيدين كليه ما يليه طلبات ويوجين الدين والله لقوا قبضه وحسوا جي ويوجين يعني تورشر كي عذابت يوحنا يعني عقلي جالس كاني مركا أنت كل يبلغوا إيمان لها ميدانك إلا يسلم دور شرف لكل ما مركا مثلا مصر أو كلا صدق ميدو من غنيسة والله أعلم إله بعد يعني عالم الغيب ومستقبل كوحة ونغضونه تي الجيريا يعني كذا وحسوق كذا والله الكون الله يا تي إيران يعني كذا خميني نكي لو رجلي مركا لي يسووا عن حبات كلي يستن ملايين صور دقاتي وأنا أدو ديمك أسكرت تن مركا مالو البعيد كوريدان حبطة يمروا ببقول اللتان إذا كده تيجي سو تاجي هنا يعني هي جودي يعني مان كودي بدالية قار بدن بسؤال سويدين يعني محواي حالو دليا دتكي قار بدن أو دي أشهادنا يو مؤمنين هو عن وحن أقولين ساسا إيران كود عظيم مركي دور كن إلى طبانية كن للدلي سدد بلد جدهود أسكرت إيران سلاح الدجاني أي كذا قاعدة ويدعي كرت إيران كده أوبشن كلا بس تصدق حويه تي تركي كأوكله يعني كذا هذا وهي مرحلة ده نمكن بس ريباريسا وتي تركي قصوا مرين المرأة اللي على مركها الله أركو إن يعني إسلام كي وسياسيا شوكعي ميليتري انقلاب كسبين شري لحدا كي بعد عادي تضباطا كي بعد عادي سيديتا كي بعد عادي لحية سجاشن كي تضبط سجاشن كي مالها مركني كي نجم الدين أربعين لون شري أو دورة شو كيمي as prime minister لو يمي أو نمر security council ميليتري لقيدي أما تك أما وان تونكانو كاغبانينا ودينتي اللي سكو مرن لها أنا تجي تي أو كلام مركا
inay dhacdo inay dhacdo aakhirka ay la helo siiqa uu ku yimaado nin Erdogan oo kale ah oo islaamiyiintii iyo islaamnimadiina wada inay taalifteed laftiina ogol yahay dunidana yani la Ay shaqeeya dhac- afarta mid uma noqonaysa ay laakiin noqonaysa. wax soo afjarmaya ma jiro ma jiro وهاجان شيخ محمودان dadka qaar baa waxay ku taxliilinayaan oo ay leeyihiin مثلا Masar dagaal sokeeye inay gasho lafteeda oo isku dhac hubaysani u yimaado ayaa laga yaabaa oo مثلا inay ciidamada laftooduba markay arkaan sida dadka loo leeyahay imtixaanaaqan ay ka go'aan ciidamada qaybi oo xagga shacabka ka soo jeedsadaan taasina sida Suuriya oo kale ay noqoto taalifteeda ma oran karna ayada taa way adag tahay طبعا رجعيلكي عذاب كدوري بل ولا جاي يعني أفراد أما قف وحياتو أتكسن كريوه يعني وحكون دقاقة أما جماعة هذا يريرو عن بدنين وأنت مالك سما يسمان تي هورا الله سو نقضوا مالها وقر غرحية ومالها شو تاجل لكن سوريا هي مصر وكلا دقن وكلا تاريخ وكلا سمايس بنيada ama samayska mujtamacu bulshadu dhaabadaha ay ka kooban tahay way kala duwan yihiin xagga waxa weeye waa tawaa'if xarb taa'ifiyya baa la yidhahdaa sectarian qolo yani diin iyo yani caqaa'id iyo madaahib loo kala baxay ayaa la isu leynaya masar waxaa jira ilaa 8% kristaan ah oo iyagu inay hub qaataan labiyo sagaashanka musliga ka hor yimaadaan aan laga yaabin aan doonayn danina ugu jirin labiyo sagaashanka boqolkiiba labiyo sagaashanka soo haray tii yani xitaa yani marka 0.1 laga dhigo dadka aan ahlu sunnaha ahayn pockets yani raaba yaroo meel oo shiica waa lagu sheegaa laakiin ahlu sunna ayay u badan yihiin marka yani in عقائديا iyo يعني حرب طائفية أما دجال قلق دين دبر كويا مثلا لسكي ما دوي أدكت ويهيان كل واحد سكيتنا جبدي برنامجك ان انقلاب كان مصر كدعيان ضلالك وآدك أصو صاري سياسة دودو إما كآدك ديردة وجوها يا مصر واحد كم من دولة خليجك أو سعودي هرمودية مركي إخوان المسلمين كهي قبصدين مصر سعودي قد دبوغا فريستي ميلا بدنو إمارات كمدنا أفريقيا دوين كسوق هذا الله ليس نافصدي إخوان المسلمين يقولون إخوان المسلمين كا دولة مصر راح يكتبين إمارات كلفتي سلوه حرحري تدفر بدنو لو تهمي إن إخوان المسلمين وليبا مصاري كسوق كذا مركا وسير كريمة دبدي سعودي كا أيام مالين دويدو حو warbaahin ayaa maalin dhaweyd waxa uu sheegay in haddii xataa dawladaha reer galbeedku ay taageeri waayaan Masar inay carabtu ku filan tahay oo iyagu dhinac taageeyeen hay taageerayaan Masarna aanay u ogolaan doonin inay saa u sii socoto marka mowqifka noocan ee degdeg u soo baxay ee dawladaha khaliijku ay qaateen ee inqilaabka ku taageeray muxuu daaran yahay soo runtii waa arrin aad iyo aad yani farharadoodu ay isugu dhafan yihiin oo aad yani u adag طبعا بدي وحويه كعدون كان سيدي سبا شعب كعيا بقرطوية السعودي سيدا يقول لسان تحي فتنة بيو أركيا وما أركيا كعدون وفتنة شعب كي مدح دودي كلا دحق لين يبا للي ورقا وضعنا وفتنة وضيال فتنة وليالوي وطلبات نظام كمرة دو بقرطوية إن مالها للدعاء وحكوك عان وشعلا هدي نظام كبقرطوية ده نظام كدوان أما إسكهور يما كران ومصر كدشتنا وحي كبقيان سعودي إنه يكسو نقطة تي جمال عبد الناصر اللحدنا ده هران تودي كوبي اللحدنكي لبي اللحدنكي سدحي اللحدنكي إلى تدبي اللحدنكي اللي سوق جاري يمن تنو بقرطوية هيدون من إمامية هاي حكومية يعني بروباغانديه يو إعلام كي بقرنا يسا مصارده أيها إن لإنقلاب وحكا
sacuudiguna u arkayay jamaal cabdinaasir oo yaman ka soo gelay oo doonayay inuu toodana fidneeyo oo fadqalaleeyo waxaa markaa iska moosa ay horta ka tahay laakiin dee iyaguna inay xisaabta ku daraan waxaan shacbi baa wada shacbigaa wixii ay wadaan haddii daalimiin yacni dadkii yacni nafahooda goyo dhiigooda daadiya lagu taageerana yacni cadaawad shishe oo yacni labada shacab ay isu qaadaan inay xitaa iman karto laakiin iyagu waxay u arkayaan dowladda khaliijku fitnadaa waxa ay fitnada u arkayaan halka ka taagan yani inaanay soo gaarin sax ma ku yihiin analysiska ama taxliilka caynkaasa iyo ma ku qaldan yihiin yani waa su-aal furan oo de nin waliba sida ay la tahay uu taxliilin karo laakiin waxa weeye yani waa nuqdad ama qodob sii fogeynaya khilaafaadka carabta dhexdooda u dhexeeya oo yani meel fog yani gaadhsiinay kara waayahay aad baad umahadsan tahay sheekh maxamuudan marka loo fiirsado madaxweyne mursi maxamed mursi oo sanad iyo maalin xilka hayay iyo madaxweynihii xolka laga tuuray xusni mubaarak oo 30 sano muddo ku siman isaguna hayay maanta isagii baa la dedejinayaa in waxyaalihii lagu soo eedeeyay iyo dacwadihii u yaalay maxkamadda in hore loo dhaafiyo oo laga dhigo xor mursina waxa loo baarayaa dacwado culus in lagu soo oogo marka halkii khalalku sidoo u jira halkii dhibaatadu halkii ka jirta oo isbedelka saas degdeg ah aynu oran karnaa dhibaatadu waxay ka jirtaa markii horeba kacdoon kan dhacay kacdoon ka hortegaya thawra al-mudaada ama yani counter revolution quwad kale oo doonaysa inay kacdoonka celiso oo quwad jabiso oo meesha ka saarto ayaa soconaya yani waxaan ma ahayn wax sahlan dhowr iyo 60 sanadood wax soo dhisnaa oo sida aan ku sheegayo mukhaabaraadka ama magaranaysaa yani nabadgelyadii sirdoonkii militarigii fuliishkii ciidamo kale dad yani dabaqad waxhaysata oo yani leef adduunyo u baratay una arkaysa nimankan ikhwaankan iyo shuquladooda inay duulaan ku yihiin yani sanadadaa iyaga ku kooban ta kalena waxa weeye cabdillaahi warfaafinta warbaahinta iclaamka oo yani subxaan allah yani weli waxaas oo kale ku kaca ama beenta intaa la eg yani abaabula ama u badheedha yani akhlaaq darrada iyo xishood la-aanta intaa la eg meel walba arkayo maan arag yani intii aan yani weli waxaa wax la mida ma arag beenta intaa la eg marka waa warbaahintu qayb weyn bay ka qaato yani inay mursi duminta iyo afkaartii iyo dadku sida isu arkayeen yani ay sameeyaan marka waxa weeyaan waa warbaahinta Masar ay caawinayaan warbaahinta khaliijka qaar badan oo kamid yani warbaahinta galbeedku niman yani akhlaaqiyaad iyo anshax la weeyaan oo waxyaabaha qaarkood way iska ilaalinayaan waanay kashifayaan marka qaarkood laakiin marka matalan nin weyn oo yani weligii wax qoraya oo la saxafi baana uu shirka la yimaado oo yidhaahdo ikhwaan muslimiinku weligood nimankii ummadda islaamka jabinayay ayay ahay yani halka lagu jabayo hebel baa jooga buu yani ninku maamahay meesha carabi iyo islaam ku jabayaan mar walba ikhwaan baa jooga bay yidhahdeen waxay yidhahdeen Spain markii laga soo baxayay waa 600 oo sanadood ka hor 1492 jabkii muslimiinta ka gaadhay Spain ikhwaan muslimiinka soo habeeyay niman gebigooda waa la aasaasay 1928 markaas dad badan oo caam ah ay rumaysanayaan yani ila hada alxad markay yani beenta iyo masabidku ay gaadhaan yani waa wax laga yaxyaxaayo mugti laga argagax waxa soo dhan ayaa iska hashaday macna waxa weeye ninkani wuu helay
isaga iyo dadka taageeraya aqlabiyadii reer Masar ahay doorashadii iyo guushii way heleen laakiin daabka dadkii hayay cid la shaqaysa caadiyan yani dawladdu sida ay tahay dhulka hadii aanu joogno ka nimo kale yani shaqaalaha dawladda ama nookarka civil service ma leh hayb waa laga yaabaa ninku markuu vooteynayo inuu xisbi ugu rido laakiin shaqadiisa markay baa timaado xisbi ma garan hayb iyo sumad xisbi ma leh kii hore ninkii la shaqeynayay baa kana la shaqeynaya halka laakiin waxaad moodaa dee markii horeba go-aan meelo badanna dee laga dabcan dhabarka laga riixayo ninkaa iyo waxa uu wato iyo qoladaa cusub ee yani heshay ee ku guulaysatay aan doorashada in yani awr rareeyo la boqno gooyi oo kale laga dhigo ay hawaarsadaan baa lagu talagalay waana dhacday laakiin dee iyagana dee ummadii taageersanay way joogtaa ee lahayd foodkaygii mee waa lay xaday tuugii xadana wuu muuqda waa ka hadhi maayo waa halkaasay taagantay waan gartay jazakallahu khair sheekh maxamuud su-aasheena ugu dambaysa marka ikhwaan muslimiinka laga hadlayo dadku waxay yidhaahdaan marka ikhwaan muslimiinka hadlaya ama warbaahinta laga maqlaba dadka qaar baa waxay ku taxliiliyeen yihiin wadaado xildoon ah oo xil uun u xaydan iyo inay ummad horkacaan qaskaana ay hormuudkii sidaa ay markii horeba tilmaantay inay dadka qaar ku dhaleecayaan marka taasi wax jira miyay tahay waxa kaloo intaa ku raaci lahaa ikhwaan muslimiinku ma Masar oo kaliya bay ku kooban yihiin mise caalamka islaamka oo dhan ayay joogaan oo magac isku mid ay ku joogaan mise magacyo kala duwan ayay ku joogaan horta marka la yiraahdo wadaad xildoona inaga dhaqankeena markii hore wuxuu ahaa inagu hadda iska yani reer miya oo tuldaheena iyo geela iska wadana iyo ariga ayaad moodaysay fikirka European-ka oo kale inuu ka gaadhnay oo dadkii waxaan u qaybinay wadaad iyo waran le marka ninka wadaadka ah arrimaha caamka ah ee public affairs ee reerka ma soo gelayo inuu ku ducayo markay duulayaan ducay waanu duulaynaa dad salaamada hada lagu duulay markay soo noqdaan la yiraahdo hadaanu danin ilaahay ka baqay ahayn hashaadii waa taas yani ku ducay waxa yani ninka ay ahaysa marka la soo meherinayo daawac markuu dhaco oo la xaqayo maqaadireenayo hawla caynkaas aad ku koobantahay laakiin arrimaha reerka ragga waranka sidee xoolaha dhicinaya ee ku dhimanaya maamulkooda faraha la soo gelin halka naga joog waa tan ay European-ku ama galbeedka dhana church and state wala kala saar marka laakiin de wadaadkii adii la leeyahay ninkii rumaysnaa diin islaamka ee laha anigu waxaan u arkayaa nolosha oo dhan in uu wax ka tari karo الحلول الإسلامية ساسا أمساي ساسا نكو جليا دورشدا إذا نقص بما يحضان هلنا وان دي هلي هديك لنا دي دت كيسا مدة نبي آدم كبدا نكسي دالي ككلا إسنا أمسان علماني بانا يعني الدين يعني ليسوا دوين كم حال لوجو أركوا الدين لاو أما الدين ديد حلدونا انت نكن اشهادنا لو اركي وداد حلدونا صح وفكر قلده horta marka hore waagaag talabaad oo ah ikhwaanku Masar bay joogay dunida dhan ku baasin fikriyan dunida dhan ku baasin Turkey nimanka Turkiga u talanaya maanta حزب العدالة والحرية بس حزب العدالة والتنمية waxa weeyaan waa fikir ikhwaaniga weeyaan Arbakan iyo nimanka ku horeeyay تونس ولا مد حركة النهضة راشد الغنوشي يرجع لمبيت ليبيا يمن قد هذا مال أنا فكرة داسي شو جيني بشرت مركا لكن دي كل ولا ترتمية مركا كلنا تكو أو صلاة يو دين تودي ذل لكن مركا سياسة جليش أما دورش دونيش تور خميس أو يعني لقوا مغال الإسلام الرزحة يعني يعني صحة أما ما قرأنا سجرة ما
جزاك الله خيرا شيخ محمود آدي بعض ما تنتهي وقتك قالي نسيسي daawadayaal inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni gaarka aynu kaga hadlanay dalka Masar iyo xaaladda ka jirta Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa waqtiga dheer ina siiyay tan iyo kulanti dambe aniga Cabdullaahi Beershiya iyo kamarada iyo farsamadu inoo joogay Xasan Siyaad waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh